السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. كل وراكسن ميل والبواد جوكتان هالكاني والدنيا 24 كسر وهذا برامج كوبان وأنا قاعد لدونا خور الله حريرة ودن كإثيوبيا. برامج كان سجارة وحن وسوا قادن دونا تلس كميل ترجع ودن كإثيوبيا والشيء إن ما دحد الدولة دجاجنا ضاير هاللي هراء يوقع حياً إلا كلا درع إذا ماذا ليوقع الدولة دجاجنا ذا وحين شجنا إن lagala tashaday intii aan markii hore taba arintaasi la sameeyeen waxa uu sidoo kale militariga wadanka Ethiopia soo saaray hanjabaad la xiriirta dhinaca deegaanka Amxarada qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka socda dawladda deegaanka Amxarada ee si shargaraya lana wadaaga saaxiibadiina waadna ku mahadsantiin araadina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba aad nagula wadaagtaan halkan aan ku bilowne sida aad la wada socoteen dawladda federaalka wadanka Ethiopia ayaa waxay sheegtay inaysan jiri karin laba ciidan oo hubeysan oo ka wada jiri kara wadanka Ethiopia taasi oo wax laga bartay dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ka socday muddo 2 sano oo u dhaxeeyay dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo waqooyiga deegaanada Tigray ama kooxda TPLF deegaanka Amxarada ayaa xilligaasi si weyn dagaalkaasi qayb uga ahaa inkasta oo ay dana siyaasadeed kala hayeen haddana waxay iska dhigayeen kuwa taageeraya dawladda dawladuna ma aysan waxba ka hor iman maadaama xilligaasi ay taageero badan uga baahnayd guud ahaan deegaanada kala duwan ciidamadeedii markii ay waxba bedeli waayeen inta wixii ka dambeeyay waxa socday isbedelo la doonayay in lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee ciidanka gaarka ee deegaanada waxayna taasi ahayd mid muddo qaadatay iyadoo ciidamada lagala tashaday madaxda ay qusayso iyo sidoo kale xisbiga PP oo qorshayaal cusub u dejiyay arrimahan dastuurka dalka Ethiopia ciidan hubeysan waxa uu ogol yahay kaliya ciidamada militariga ee qaranka Ethiopia ciidan kale oo hubeysan ma jiri karo awoodana waa in hal meel la isugu soo aruuriyo dawladda dhaxana ay gacanta ku dhigto arrimahaasi waxa yiri taliye ku xigeenka ciidamada militariga wadanka Ethiopia waana mid kamid ah qodobadii aan horay idin ku sheegnay barnaamijyadii aan tabinay ee la xiriiray arrintan in Abiy Ahmed iyo ra'iisul wasaaraha wadanka iyo sidoo kale xisbigiisuba ay arrintaasi mahagan yihiin si aan amniga shacabka u sugno waa in aan ka adkaano kuwa hubeysan ee ku soo gabada qowmiga shaki kuma jiro waxaana dhisayna ciidan awood badan oo Ethiopia oo dhan ka hawlgala kuwaasi oo suga amniga guud ahaan shacabka Ethiopianka waxa mar kale yiri taliye ku xigeenka ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia Abebe taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia Horace Dheer caawasiyay warbaahinta wadanka Ethiopia ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan loo golaan karin marnaba ciidan hubeysan ciidan kale oo hubeysan ma shaqeyn karo cidii wadan nabad ah soo marta ee miiska timaadana si wanaagsan ayaanu u wada fadhiisanaynaa oo aanu ula tashanaynaa cidii cabsi gelin xoog iyo waliba dagaal isku dayaysana dibaan cashir uga dhigaynaa hadaysan wax ku qaadanin wixii ka dhacay waqooyiga wadanka Ethiopia ayuu mar kale yiri taliyaha ciidamada waa taliye ku xigeenka ciidamada militariga wadanka Ethiopia Abebe Tedese taliyaha oo si wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay mid guud ahaan lagala tashaday madaxda dawladda deegaanada waxa uuna sheegay inaysan jirin go'aan ay kaliya dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia iska gaartay go'aankan inta aanan qaadanin dhammaan madaxda deegaanada heerarkooda kala duwan waan kala tashanay way aqbaleen go'aankan waliba way ku faraxsan yihiin marka laga reebo koox gaar ah oo deegaanka Amxarada kuwaasna isfaham la'aan ayaa jirta waana laga gudbi doona midaasiyada ha ka shakinina sharciga ayaan ku soo dabaalaynaa ma jirto cid awood iyo xoog wax ku heli karta ayuu yiri taliyaha oo waraysi dheersiyay warbaahinta wadanka Ethiopia gaar ahaan midda dawladda oo arrimahaasi kaga hadlayay taliska ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ayaa hadda u taala shaqo culus oo la xiriirta sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrimahan muranka ka dhaliyay guud ahaan gudaha wadanka Ethiopia waxana soo baxay khilaafaad kala duwan oo ka soo baxay durba qaar kamida deegaanada warkan ayuu macnihiisu yahay in madaxweynayaasha dawlad deegaanadu ay raali ku ahaayeen arrintaasi tan oo dadka qaarkood ay markii horeeto sheegayeen in madaxda qaarkood aysan marnaba raali ka ahaaneen laakiin waxa jira xogo kala duwan oo sidii aan hore idin ku soo gudbinay aan ku ogaanay in dhowr madaxweyne dawlad deegaan aysan marnaba raali ka ahayn arrintan laakiin ay ku noqotay mid qasab ah meel ay ka marana ay waayeen markii ay sida ay doonayeen waayeenna iska raaceen sidii ay dantu ku qabatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayay micnaheedu tahay arrintan uu taliyo ku xigeenku sheegayo marka laga anba qaado inuu raali ka ahaa kala dirista ciidamada Leopoliska ee deegaanka Soomaalida kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay kadib markay wararkani soo baxeen aragtiyo kala duwan ay ka soo baxayeen kuwaasi oo sheegayay in ay laga maarmaan tahay in ciidamadaasi ay sii jiraan Soomaaliduna aynan la xeer noqon karin deegaanada kale oo ay sheegeen in milatarigooda ay isfahamayaan laakiin militariga Ethiopia xasuuq kala duwan oo marar kala duwan ka geystay dawlad deegaanka Soomaalida sidaas darteedna marna aysan suurtagal noqon doonin in ciidamadaasi ay qayb ka noqdaan amaba ay sugaan amniga dawlad deegaanka Soomaalida arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan dawlad deegaanka Amharada kuwaasi oo ka soo horjeeda dhammaan talaabooyinkan kala duwan ee dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia ay qaaday la xiriira kala diridda ciidamada gaarka ah ee deegaanada wadanka Ethiopia waraysigan uu ETV taliyaha ciidamada ku sheegay kuma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan in kooxda TPLF amaba aan ilaahdee deegaanka Amharada dibadbaxyada ay ka wadaan iyo diidmadoodii shalay sidii ay ugu horyimaadeen ciidanka militariga ee wadanka Ethiopia gobolka Gojaam ee deegaanka Amharada waxa uu kamid ahaa meelaha dibadbaxyada ugu waaweyn ay maanta ka dhaceen kaligiina ma aha deegaano kala duwan oo ka tirsan dawlad deegaanka Amharada ay dibadbaxyadaasi ka dhaceen deegaanka Amharada waxa ka socda dibadbaxyo ay wadaan dad ka gadooday go'aankii lagu kala dirayay ciidamada gaarka isla markaana hubka looga dhigay kooxaha hubeysan ee Amharada iyo jabhadda faano Amharadu waxa ay diidan yihiin sababaynayana in laba arrimood ay tahay arrimaan amaba aysan iyagu hubka u dhigi karin inay wali jirto cabsi amni oo aan TPLF hubka laga dhigin inaysan deegaanka Oromiya iyo meelo kaleeto si nabad ah uga noolaan karin waxayna qalad u arkaan in hubka laga dhigo kooxaha hubeysan ee faano ay kamid tahay shacabkii aan hubka u qaadanay marka ay xasilooni dareemaan ayaan hubka dhigi doonaa ayay dhaheen qaar kamid ah mas'uuliyiintii dibadbaxyadan soo qaban qaabiyay amaba kamid ka ahaa ciidamada gaarka ah ee deegaanada gaar ahaan deegaanka Amharada oo la hadlay warbaahinta deegaanka Amharada waxa kale oo jira qodob ay ku doodayaan xogaga Amharada kaasi oo ah in ay u arkaan in siyaasadii dalka Oromo kaga gacan sareyso sidoo kale tan ay ciidamadii militariga taladooda waxba ku lahayn arrintan darteed waxa ay qabaan in qorshaha kala dirista ciidanku aysan dan u ahayn xilligan iyaga waxayna doonayaan in arrintaas lagu sameeyo ka fiirsasho iyo in aan lagu degdegin waxa jiray sidaan horay barnaamijkii horeeto idin ku sheegnay qaar qaba mas'uuliyiinta deegaanka Amharada kamid ah oo qaba in arrintan loo baahan yahay in loo tala badiyo dawladuna ay ku degdegtay wax la aqbali karana aysan ahayn waxana kamid ah xisbiyada mucaaradka ee u hadla xuquuqda deegaanka Amharada sida ay sheegan xaaladda ka taagan wadanka Ethiopia xilligan ee la xiriirta ciidamadan la kala dirayo ayaa mar kale too cirka isku shareertay waxana laga cabsi qabaa inay dhacaan dibadbaxyo kala duwan dawlad deegaanada qaarkood ka dhici doona kuwaas oo saameyn ku yeelan kara arrimaha siyaasadda ee guud ahaan wadanka Ethiopia taliyaha ciidamada militariga ee waa taliyo ku xigeenka Apepe ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax ka dhigisa oo lagu sameyn doono ciidamada deegaanada laakiin lagu kala dari doono iyagoo hubkooda wata militariga booliiska iyo sidoo kale to ciidamada boolis federaalka waxa uu sheegay taasi in ay macnaheedu tahay mid wadadana guud ahaan shacabka Ethiopia awoodu inay hal meel ka soo baxdo amnigana waxa uu sheegay in ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ay ku filan yihiin midaasna dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay iimaansato واد ما هتسنتي.